halkani waa magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa tan iyo isbedelkii ka dib laga dareemaya isbedel dhanka jidadka ah oo ay magaaladu baahi weyn u qabtay waxa ayna indhaha u qabanayaan laamiyo iyo wadooyin dhagxaanta qoran laga sameeyay ee loo yaqaan Cobblestone-ka oo si xawli ah uga socda dhismahooda qaarna waa ay gabagaboobeenba shacabka caasimadda ku dhaqan ayaa ah kuwa ka badan intii 3 sano ka hor ku nooleed magaaladani haddaba markii laga yimaado horumarada aan soo sheegnay haddana waxaa caasimadda ka jira adeeg xumo xagga laydhka iyo biyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Jigjiga iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayay shacabku caasimadda ka cabanayaan biyo la'aan baahsan iyo inta badan laydhka oo ka maqnaada magaalada xilliyada ugu muhiimsan waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo la hadlay TV-ga Starlantiisa deegaanka Soomaalida bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan adduunaa ku nool magaalada Jigjiga aad baan horta idin salaamaynaa qoladina warbaahinta arrintan aad iyo aad baan ugu ciilqabnay in laga wareysto nala weydiiyo dareenkayaga la cabiro aad baan ugu ciilqabnay waxa weeyaan laylaantaasi waa tacaddi na haysta oo naga harin oo masaajidii haysta oo guryihii haysta oo si gaar ah xitaa aad isleedahay mararka qaar u kasbaaba loo xumaynaya laydhka oo intii waxaan dadkan waxay qaataan mushaar dowladda budget bay ku leeyihiin nidaam dawli ah jira nidaamkii waxaa la bartay laaluush dadka waxaa la bartay in lagaga cuno lacag in iyagu intay ay meel aan ciladiba joogin ay iyagu ciladayaan heer waxa la gaarsiiyey dee ma garanaysaa dadka shacabka lacag lagaga cuno arrintaasi wax laga qabtaan dowladda ugu baaqaynaa waa arrin soo daashatay waa arrin tacadiya waa arrin si gaara iyo si gudaaneed labadaba in loo dhowro u baahan cilad weyn ayay naga haysata xagga laydhka waqti roobaadna waa lagu jiraa bacdi afur markii la gaamusa maqnaanaya heer waxay gaadhay caag jiitaanku ₹3 ilaal lagu barbaryaba noo dhaami marka runtii biyalaan aad iyo aad weyn baa ina haysatay alxamdulillah labada maalin ilaahay baa inaga soo gaaray bismillaah alxamdulillah haddaynu ka hadalno dhanka biyalaanta deegaanka guud ahaan caasimadda laga bilaabo biyalaan badan baa jirta oo baahsan iyadoo sidaa tahay foosadu halkii markii hore ay ka ahayd ₹100 imika waxay maraysaa ₹300 bay sii socotaa waxaanu leenahay cid kale loo cado horta garamaynaan ilaahay ahayn ilaahayna raxmaadkiisi uu noo shubay falilaahi alxamdu laakiin xagga dhanka dowladda way ka gaabisay haddaynu ka hadalno dhanka laydhka waxaynu ogeen markii hore jimcaha inay jiri jireen laydhka qolyahan laydhka haya imikana waxay ku dareen rawaanti iyadoo aan wax cilada jirin marka la weydiinayo odhanayaan maxay tahay guud ahaan dalka dhan buu ka maqan yahay isagoon ka maqnayn marka waxaanu leenahay arrinka laydhka aad ha looga taxadiro waayo afurkii iyo sukuurtii labadaba eedaana loo baxayay in la maqlo marka waxaanu leenahay cid kasta khusaysay in ka hadasha arrinka laylaada jigjiga horta xusu maaha 3 sano jigjiga degan anigu imika mabaantay 3 sano waa laylaanta soo lagu haystaa laydhkan itoobiya leeda xabal sameyn lee been xirsan aan ma naqaano meel iyo citi ka tagaan laylnambarta kawa naga siisay laydhkan imika waxaba kaba darama biyihii baaba nahaynba foostadii baaba nagu ₹300 lagu marsaba yaa waxaan tagnaa waxaan ku dhahday dhagxale inaan booyado doonno inta duciis kadiba kale haynoon ka soo weynay ugu dambeyntii shacabka ayaa xukuumadda ka codsaday in wax laga qabto adeeg xumada ka jirta laydhka iyo biyaha insha allah xagga biyalaantuna waxaan kasii rajaynayaa roobkan roob caafimaad qaba ilaahay inooga dhigo dowladduna ay dee inaga warhayso maadaama shacabkii nahay intaaun baan u sheegayaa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 a
magaalada ayaa ah kuwa qadiim ah isla markaasna marka uu roob yari da'o ayay waaxda korontada deegaanka ka jirtaa leerka guud ahaan magaalada. Maciil Yasiin, Star TV, Jigjiga.